madaxweynaha Puntland oo ku sugan Qardho gobolka Karkaar ayaa booqday xarumo muhiim ah oo laga hirgelinayo magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdullaahi Dani oo safar shaqo ku joogo Qardho ayaa kormeeray dhismaha xarunta shaybaarka Anyax oo laga hirgelinayo Qardho, halka laga dhisayo garoonka diyaaradaha cusub iyo dhulka laga hirgelinayo xaafadda cusub ee Qardho, wadada loo dhisayo jaamacadda Bariga Afrika, garoonka cusub ee kubadda cagta Qardho iyo dhulka loogu talagalay in laga hirgeliyo jaamacadda ummadda Soomaaliyeed xarunta ay ku yeelanayso Qardho gobolka Karkaar. madaxweynuhu waxa uu warbixin ka dhageystay mas'uuliyiinta iyo injineerada ka shaqeynaya dhismaha xarumahaasi, waxaana uu bogaadiyay shaqada sida ay u socoto. afayeenka ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada mudane Jaamac Dabraani ayaana ka warbixiyay kormeerka madaxweynaha iyo ujeedada guud. madaxweynaha dowladda Puntland mudane Siciid Cabdullaahi Dani oo safar shaqo ku jooga magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxa uu saaka kormeeray xarunta loogu talagalay shaybaarka Ayaxa oo xarunta ugu weyn ee laga hirgelinayo Soomaaliya oo dabcan dhismaheedu ka socdo magaalada Qardho, halkaasi oo warbixin ka dhageystay mas'uuliyiinta dhismahaasi gacanta ku haya sida shaqada u socoto, waxaana uu bogaadiyay sida ilaa iyo haatan shaqada u socoto isagoo faray mas'uuliyiintaasi in maartay sidii ugu haboon uguna qurux badan ee xaruntaasi loogu dhameystiri karo dhaqso loogu dhameystiro. Ayaxu waxa uu dabcan uu sanadka ku habsaday qaybo kamida dhul daaqsimeedka iyo dhulka beeraha ee Puntland, waxaana uu kamid yahay waxyaabihii sanadkii 2020 ay dowladdu xooga saartay oo ay xitaa diyaarado kula dirirtay oo dabcan shaqaale badan laga howlgeliyay, waxaana uu kamid yahay caqabadaha dhinaca nolosha ee Soomaaliya saameeyay gaar ahaan dhinaca daaqa. Puntlandna waxay kamid ahayd meelihii Ayaxu dabcan uu saameynta ku yeeshay dad iyo daaqba, sidaa darteed madaxweynuhu waa bogaadiyay shaqada wanaagsan ee socota. madaxweynaha dowladda Puntland mudane Siciid Cabdullaahi Dani waxa uu sidoo kale kormeeray dhul loogu talagalay in laga hirgeliyo xaafad cusub oo Qardho lagu soo kordhinayo oo dabcan dherer guud ahaanba bedkeedu uu ka badan yahay 8 kilomitir oo square. dabcan waa dhul aad looga shaqeynayo oo yeelan doona guryo badan oo kumanaan guri gaariya laga hirgelin doono oo yeelan doona adeegyadii bulshada ee caafimaadkii iyo iskuuladii iyo xarumihii hay'adaha dowladda dabcan loo yeeli doono. xaafad casri ah ay noqon doontaa mustaqbalka sida lagu wado. madaxweynaha dowladda Puntland mudane Siciid Cabdullaahi Dani sidoo kale waxa uu isla maanta uu kormeeray dhulka loogu talagalay in laga hirgeliyo xarunta jaamacadda ummadda, dhulkaasi oo muddo u diyaarsanaa sida halkaasi ay u diyaarsan tahay iyo goobaha loogu talagalay ayuu booqday madaxweynuhu isagoo warbixin ka dhageystay dadka dhulkaasi gacanta ku haya. madaxweynaha dowladda Puntland mudane Siciid Cabdullaahi Dani waxa uu sidoo kale kormeeray wadada loo dhisayo xarunta jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Qardho, halkaasi oo dabcan wado loo sameynayo dhinaca laamiga ka degta oo u fududeynaysa ardaydu inay tagaan jaamacadda. ugu dambeynna madaxweynuhu waxa uu kormeeray duleedka magaalada Qardho xarun ama dhul loogu talagalay in laga hirgeliyo mustaqbalka garoonka diyaaradaha cusub ee Qardho ay yeelan doonto. waxa uu warbixin ka dhageystay mas'uuliyiinta hawshaasi ku hawlan iyo waliba farsamo yaqaanada iyo injineerada diyaarinaya in hirgelinta garoonkaasi diyaaradaha ee magaalada Qardho ee cusub oo dabcan madaxweynuhu uu warbixin ka dhageystay, waxaana uu noqon doonaa isaguna dabcan casriyeynta iyo ballaarinta iyo wanaajinta bilicda iyo soo kordhinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland ayuu qayb weyn ka qaadan doonaa. madaxweynuhu dhammaan mas'uuliyiintii uu la kulmay waa uu bogaadiyay shaqadooda, waxaana uu kula dardaarmay inay sii dardargeliyaan dowladnimadana ay ku dhisan tahay adeega bulsho ee dadweynaha loo hayo, ayna tahay in la hirgeliyo lana hubiyo in dadka adeeg si wanaagsan u gaaray. aad ayuu madaxweynuhuna dabcan ugu bogaadiyay shaqaalaha hawshaas ka shaqeynayay. madaxweynaha dowladda Puntland mudane Siciid Cabdullaahi Dani inta uu safarka shaqo ku joogo Qardho sidoo kale dabcan kulamo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada la yeelanaya. dabcan waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye horumarka guud ee ka socda guud ahaanba gobolka Karkaar iyo guud ahaan Puntland. aad iyo aad baa mahadsantihiin.